waxaa isweydiin mudan shidaalkii waa la qoday hadii shidaalka hal qabiil oo qaato yaa ka masuul ah qabiilaha waa weyn la shidaalka ma ayaga la qaadanaa qabiilaha hoos waa waa ahadeen miya saas waa sheekada waxna saas u fahmi aniga noo soo saara waa u baahanahay xilligan waa xilliga farajinka noo darin war xilligan oolida noo darin tahay farajinkii afar dhac noo dar marka waxa leenaa shidaalka laga soo gaarsiya saa u cayilna dad badan oo maxay Soomaalida ku ahay cadow maanta nidooda jabtay sida Ethiopia Kenya Imaaraadka dowladahaas oo dhan waa ka xun yihiin hadda maxay ahaato heshiiskaas lala galay Turkiga oo ammaanka badda lagu sugayo way ka xun yihiin Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiis muddo 10 sano ah saxiixday kaasoo badda Soomaaliya iyo Turkiga ay ku difaacayso si sharci ah shalay waxa Muqdisho ku soo xirtay markab dagaal kaasoo la sheegay inuu wax ka difaaci doono badda Soomaaliya oo ka mid ah maraakiibta badda Soomaaliya difaaci doonta sidoo kale shalay golaha wasiirada kulan degdeg ah yeesheen waxay ansixiyeen heshiis shidaal lagu qodayo Soomaaliya gaas kaasoo dowlad Turkiga lagu wareejiyay qaar ka mid ah shacabka ayaa makaroofka la xamarnay anoo wax ka weydinay sida uu arkaan labada heshiis markab dagaal oo badda Soomaaliya inuu difaaca loogu talagalay hadduu yahay anaga cadow kuwadan leenahay waxa ka mid ah Ethiopia wax Ethiopia naga difaaca hadaan arkaynana waa waa soo dhaweeyna boqolkiiba boqol dowlad Islaam haday tahay walaalahay Soomaalidu Islaam ay u danay hayso inay u hiiliso gaaladan oo amhaarada Ethiopia oo kale wax naga difaaca hadaan helayno cadow kuwad oo qabna asaga waa walaal soo saaray horta shidaal oo muddo dheer qaadanaya anaga hadda xilliga aan ku jirno hadii 20 sano iyo wixii ka dambeeyay naqee waqtigaas inaan gaarin horta Allah hadii Turki jir lahayd Soomaali ma jir lahayd Ethiopia ra qabsileed macnaha laakiin saas ay tahayna anaga ma kiil lahayn waa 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 baab ilaan sideedaba laakiin waa saaxiib kaliya oo Turki waay waan soo dhaweeyayda waxa leedahay ordigaan inta uu jir ka faa'iideysta leedahay Soomaali ordigaan inta uu jir laga faa'iideysta warkayga si fiican u fiiriya leedahay inta ordigaan xil haayo oo Turki joogo Soomaali waxaan leedahay dowlad Soomaali waxaan leedahay ka faa'iideysta waa soo dhaweeyaynaan iyo ceelashaan naga soo boobtiya leenahay anaga sidee la jiraanahay anaga oo duqowle waxa ina soo saartay marabna waxaan dhinacyo u kalbaxnaa rabnaa anaga hadda wax kasta oo cuni karnaa waa cabi karnaa anaga inta hadda wax kasta cuni karnaa waxaan noo soo saaraa marka aniga aan doqono ilkaaga daataan intaa shidaal noo soo saar lehdeed hadda ilkaa wax ku cunaa qabnaa wax kasta oo cabi karnaa macnaha farajinkii afar dhac noo dar marka waxa leenaa shidaalka laga soo gaarsiya saa u cayilna dhafowradii fiiriya nafaq laana waa booyin hataa iskaabaluma ka bixi laanay marka hadhowdii hadda shidaal la qabo ognaa wal noolaan doonaa hadii ilaahay nolol u gaarsi xitaa hadii anaga aan gaarinataa dad doona gaar doona Soomaaliya anigana waa soo duceeyayna Turkiga waxaan leeyahay dowladda koowaad oo Soomaali inay wax u qabtaan oo daacad u ah waa taageersanahay Soomaalida war badan ku jira laakiin waxa waaye sideeda hodowgaadi eelgaada inay kala garataan la rabaa Turkiga waa Soomaali waa ehel waaye ma cudow maah waxa waaye meesha aan naga soo qaadeen halka aan taalnay oo waddankan ka soo qaadeen waa la ogyahay marka Turki waxaan leeyahay soo dhawaada waddankan difaac ilaa ciidamo oo difaacayso Soomaaliya leedahay laga helayo waddankan difaac oo dagaalii soo saar oo shidaalka soo saar uniga u baahan aniga u baahan adaa u baahan mootolaha ama ninoodii aa moota wadaay waxaan rabaa inay shidaalkaas aan shaqo kaalo oo waddanka laga soo saaray waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedoo meesha joogana inay shaqo leegan si rabaa shidaalka la soo bixinaayo Turkiga inuu Soomaaliya difaaco waa soo dhaweyna aadan u taageera bila aadan waa horta inay dhibaato ka timaado macquul waa inaysa dhibaato ka imaanina macquul waa laakiin hadda caqabada hadda la haysato yaa ayaa ka weyn inay dowlad nagu soo duusho annagoo qarankeena oo aan waxba iska difaaci karin in qaran nagu soo duusho in ayagana difaacaan aadan soo dhaweynaa laakiin iyo waxaa isweydiin mudan shidaalkii waa la qoday haddii shidaalka hal qabiil oo qaato yaa ka mas-uul ah yaa ha hal qabiil shidaalka hadii oo qaati ya ka masuul horta ayda su'aashaas la isku haystaa okay maxaa uga baaqay mid dowladda dowladdu waxa uga baaqaa budgetkii ee dadka shidaalka ay ku qaybsan lahayd ma haysaa ayda horta ya budgetka hal keenay shidaal la qoda hadoo shidaalka hal qabiil la oo qoto oo anakana iska baahanay maxaa la sameeynaa marka way qabiilaha waa weyn la shidaalka ma ayaga la qaadanaa qabiilahan hoos waa waa ahadeen miya saas waa sheekada waxna saas u fahmi aniga badda macnaha loogu wareejiyay Turkiga waxa waaye caqabad noo imaada banaanka oo sida dowladda Ethiopia oo nagu soo xadgudubtay oo Soomaalida damacaysay inay badeeda ka qaadato marka waa garab weyn waa heel walaalnimo oo maxay ahaato noo soo heeliyay badeenana waxa waaye waxay ahayd meel halqmareen ah oo waa aragtay ganacsigeena maxay ahaata dhibaato ku jiray
oo ba maraakiibtii wax keenay wadada loo taageen burcadooda wadada u taagan marka aniga waxaan bislayahay waxa looga fiicnaanaya nin walba oo bad Soomaaliya bad Soomaaliya maanta waxay noqotay bad la isku halayn karo amaan ah oo cid Soomaaliyeys ay san jirin hadii ay tahay wixii kalluumeysiga sharci darrada ku kalluumeysanay ee hadii tahay burcadadi hadii tahay maxay ahaato dadka amniga ka faa'iideysanaya oo hubka sharci darrada soo gelinay oo amniga darrada ka faa'iideysanay marka waxa isleeyahay dawladda Turkiga waa loo baahnaay 10 ka sano waana laga soo dib dhacay waxaan isleeyahay dad badan oo maxay ahaato Soomaalida een ku ahay cadaw amaanta nidooda jabtay sida Ethiopia Kenya Imaaraadka dawladahaas oo dhan waa ka xun yihiin hadda maxay ahaato heshiiskaas lala galay Turkiga oo amaanka badal lagu sugaayo way ka xun yihiin marka waxaan isleeyahay Soomaalida yaa la siyaasayna sida uu sheegay madaxweynaha ala taageero waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inay iyagu meesha isku mashquuli lahaayeen ay heshiiyaan ee annagu dhexdeena aan cadaw iska dhigin Itoobiyaanka waxa ay la tahay Soomaalida iyo Soomaaliyo midaysan ma samayn karayaan inaan badda Soomaaliyan qaadanayna Abiy Axmed ma oran kareen bay la tahay badda Soomaaliyan qaadanayna markuu leeyahay nin Soomaaliyeed oo adigu kula dhashay waddankana kula joogo ayaa kala shaqeynaya arrinka uu fududeynayo ninka Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax ku wayay Itoobiya inuusan wax ku helin baan aaminsanahay dadka Soomaalida ah waxaan leeyahay ha ka fowjignaadaan cadowgu inay u shirqoolmaan siiba madaxda ku qulqulaysa Itoobiya oole Muqdisho ma imaan karna Xasan Sheekh waan ka baqaynaa Abiy Axmedna waan u tegaynaa Abiy Axmed kuluma dhalin dalna ma wadaagtaan dadna ma wadaagtaan waxaad wadaagtaan cadaawad soo jiraan ah laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo walaalka waanu madaxweynahaday mana kala tegi doontaan ilaa aad maalinta qiyaamada la gaaro ilaahay markan waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ayagu ha isu soo jeestaan yaan cadow loo kala baxsan Nasir Abduqaadir Saalax Shabelle TV Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.